habsa anaka suwaaye eed an ka shaqsan kulaal ee goob toon an hayna anaka wareeri kulna kulaal karkab la tuura kulna goob la kudkuda dalmaanay ku kuusuna eed an ka siyaaso korko koofuriyaas ho has la kaaga toob durmeedo koowareeriyaas ka bariyay lay waa kama bariyo laha karka korun huf yaa waa ki in bariyay gabaygi horaban niska kaksiya tolka laha in kuusay eed wali la aragay ana korlaha oo saaray karbaashda mukulaymay oo dheega kiha in kaaga hay meeli in ka koy ahani korjaro meeli oo kuwalwalsanay kulligiin kuma hadsantiin ana kooya iwaysin kaayay wali ani walaalkay dhataana ku dhiig ku heliinay kulankii odayaalku gudibna idee kooya ka bishaaraysada.